madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud oo kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed isagoo kulankaas kala arinsaday iskaashiga ganacsiga iyo heer gobol iyo kor u qaadida maalgashiga dalka madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay adkeeyaan doorkooda ku aadan xoojinta maalgashiga gudaha dalka iyo wax soo saarka dhanka kale madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ganacsatada ku bogaadiyay dabar adayga ay ku wajaheen duruufii dhaqaale ee adka ee la soo maray midaasna laga arkayo hal abuurka iyo maalgashiga ay ku tilmaaman yihiin dadka Soomaaliyeed dawladda Soomaaliya waxay ka shaqeynaysaa in dadka ganacsatada ah loo fududeeyo dhaqdhaqaaqyada ganacsiga iyo maalgashiga si dalka Soomaaliya uu u noqdo dal dhaqaalihiisu furan yahay baan rabnaa suuq xor ah in la yeesho jaanisyada dalkeena ka jira ma jirto meel ay adduunka ka jirto ayuu yiri madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud waana in laga faa'iideystaa fursadaasi korna loo qaado oo ganacsiga iyo waliba maalgashiga dalka dawladduna ay arintaasi taageero buuxda ka siinayso ganacsatada Soomaaliyeed ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dalka Uganda kaga qaybgali doonta shirka ganacsiga iyo maalgashiga ee Soomaaliya iyo Uganda kaas oo ujeedkiisu yahay kor u qaadida ganacsiga u dhexeeya labada dal shirkaas oo ganacsatada Soomaaliya iyo Uganda lagaga hadli doono fursadaha ganacsiga maalgashiga wax soo saarka labada dal ay yeelan doonaan arintaasina la xoojin doono ganacsiga iyo waliba wax soo saarka dalka.